ushaas maxay tusaale u tahay nin kale taaba islaantaadii la jooga caawa ma wax ummadda nebi maxamed ay ku dhaqantaan ma wax qof kristaniba uu ku dhaqma ma qof diinta maxaad shaydaanka kuwa caabudana xitaa saa kuma dhaqmaan adduunyada wax alle waxay caabudaan baa la garan lahay masiibooyinka gaagaabana ku kolkaas odagii maanta soo daalay reerkiisa caawa ka cashayn lahay kaa furi lahay halkaa guud ku seexanaya waa wallaahi waa bila waa tuu labadeeda indhood ilaahay jifani afkaygaan ku hadlay waa lu ilaa qadhiga siya waa caado soo jireenoo layskaga yaqaan canfar caado lebaaba lagu leeyay uu tagayaa maxaa la yidhaahdaa wuxuu fadhiisanayaa halkaas golaha meel la yidhaahdo dareeraa baadiyaa dusheeda de golaha laga samaystoo laysugu yimaadaa jira golahaabuu tegi golahaabuu seexan odagiis odagaasi markuu dar ila subag wixii waxaan isaga loo karin baa loo karin waa kii hadda mireytaha u yimidayde islaanu lahayn la seexanay waxaa loo karin subag hadhuur subagleh cunto subaglaa loo karin maankaroono subaglaa loo karin baasta subaglaa loo karin waa la macsuumi maxayd isagii baa loogu dari ceebkumaa waa caadadooda waa dhaqan ay u leeyihin markaas halkaabuu caruus ku ahaan halkaabuu baashaal nin caroosa buu galaya odagii lahaa reerka iskalaa halkaabuu leey haya qofkaasi islaantaasi ilmahay dhasho ma faraqba mise maa ninkaani weydiiye bal komantkaad kaga jawaabaysiin islaantaas ilmahayn dhasho ma faraqbaa mise farq maa ay canfar waxay bilaa malaha la tahay ay bilaa qorshaha la tahay bilaa dhaqanka la tahay ay kolba meeluun iskaga degaysa bilaa qorshe ay sidaa ugu dhammaatay ilen waa la dhameeyey raggani ya ilen waxay la dhammaaday waa dad bilaa diina bilaa dhaqana dadka wallaahi waa bilaahi baan ku dhartay dadka ilmanaatiga dadka diinta haysta baa dhaama canfar xaqiiq baa nii sheeg yuhuud way dhaafeen yuhuud waaba dad diin haysta diintooday baa haystaan ilaahay meelu ku geeyay baa ku geeyadeeda toodaa qaliban bay iska haystaan gaalkaas wuxuu iska haystaa kiisaa qaliban buu iska haystaa muslimku muslimnimadiisuu iska haystaa maxaa shaydaanka caabuday shaydaankiisuu iska haystaa aan iyakuna maxay haystaan muslim bayna isku sheegayaan muslimkiina dhulkaysaa ula dhicin ya jawaab baan iga rabaa canfaray caycay iyo dhiindhiin iyo shimbidhiriood ciyaartiin tiraadin baa taqanay ka nin ragaa intuu aniga saa igu soo fadhiista lifeka isoo jawaab xaqiiq baana nii sheegay dhaqankiinana waaniga ku darso haddana waxay haddana leeyihiin caado caadooyinka ugu xunxun adduunka in laga isticmaalin yaya ka dhexdooda laga cabsa ilaahay markaad dhulkooga canfar maa tagtay war markaad xuduudda sidaa ugu dhawaatid canfar daraa toola markaan jiidda hore joogay wixii dhididiga dhacay waad arkaysa xuduuddooda markaad saa u gashid ba waxaa kusoo leefaya hadowbaa saa kuu soo leefaya naar dhulkooga haddaa tagtin isaata goomaraa baalka la yidhahdaaba saa uga soo baxaba xabad been haddaan ku diray ilaahay afkaa qalluuciyo isaata goomaraababa saa uga soo baxayaba annaka waxaa dhulkaa nooga qaadayna waa hayla silaase waxaa nooga qaaday sheekadii hore aan ku soo noqdo hayla silaansa dhulka nooga qaaday dumarka candhaduu gooyay hayla silaanse looda boqnuhu goynayay canfarna canfarna markaabay la socon jirtay hadday nafleeda naf iyo nafaatileeda waagaamay dhulka xoreysato ay naga qaadatay waagaaba baan ka adkaynba iminka iska daay soomaalina way iska garanaysaa inaan weligeed yeelayd canfar ka adkayn anagu waa wallahi waa bila sida ilaahay uga adeg bila aadanka uga adeg nafta uga qaadayaan canfar anagu uga adkayn istaafurulane iminkase laakiin iminkase laakiin siyaasad iyo waxyaabo waxyaabo kale noo isticmaalin iyo maxaa iyo isku duubna annakii baa kala jajabnay waa kala jajab annaka nagu mido soomaali isma raacsano xaqiiq andaan nii sheego soomaali isma raacsano annakii baa kala jabsan hal mar laakiin sidii soomaali galbeed haddaan midowno meel baan saaray iyada iska daaye dowladaha geeska afrika oo dhan baan meel saarayna taasina waa xaqiiq waa xaqiiq oo nii sheegay ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogteen ha laga daawado beejkayga soomaaliya oo dhanna ha igu xidhnaato inta igu jirto oo dhanna beejkaygan 7 kun oo qof baa igu jirto ay nus canfarta nuska kaleetana soomaali inay waxaan annaku social mediaga cid soomaali kaga horeysa ma jirto been adaan ku weliba soomaaliya somaliland kenya cid kaga horeysa ma jirto annaka etoobiyada maxaa qaybtan soomaalida etoobiya ayaaba ku yarbaaba lays odhan karaaba somalilan iyo soomaaliya xoog baa looga isticmaalaa qaybta social mediaga
annaka dad ha noo sheer gareeyaan, ha na soo maxali ha daawadaan biishkayga, aan farto dhibaatada ay wado iyo dulanka ay dadka ku hayso iyo iminka xooggan awooddana iminka la soo baxday tidhi dhulkan ku qaadan 4 sano dagaalamayso shacab yar soo dhaafilaada. Waa shacab yar xoolo dhaqato oo baadiyo xabad xabad rasaasada saddex ay ugu jirto ayaad soo weerartay odalkan hadana daraatoola wixii kugu dhacay waad iska garan. Weligiinba waxaa tiraadin waan ini saari doonaa meel mid kastaba waa laga dabayman tatana maxaad koomantigana saa nooguma cayaysiin goor dheereyn ba halkaga intuu kala kaco ayuu 100 kun galiyo amba 1 milyan uu galiyo asaan inii haadin doonaa sidaan inii haadin doonaa reer jagleeye reer dakhleeye waan inigu yaqaanaa waan inigu yaqaanaa taa ay maayna faa'iido kale taa leedi annaa kulays laakiin wax taa ka taa kanu la socona inaad 10 qabiil tihiin maxay 10 qabiilu soomaali ka koobantay inaad tiin oo dagaalkooda jirtiin eelatariyaankii oo sidaa ayaan wada hayaan baraa bulshada soo wada dhigin oo saa ay caayaani oo maxaad dad idilo caana maxaad oo la yaqaano siyaasiyiin isku sheegaya anigay soo caayay anu qof yaroo shaqsi anu fanaan oo heesaysa meela ya yaani wax weyn oo agteera baan ila noqday balka soomaali aqoonyaanka soomaaliland dalkan isa fadhiistay sideed yeeli leedahay dadkii niidanay wax garadka wax isku sheegay ayaa sida naalana dhilla dhilla ma wax dadka lagu yidhaahdaa dhillanimadaba inikaan iniga bartay zinada inikaan iniga bartay sharmuudnimada inikaan iniga bartay reer dhillo reer waxba iskuma fale reer qudhun ilaahay wuxuu dabka nii dhex dhaguysaata guumareega niigu dhex riday waa waxna nigu yaqaan nacalaatiini dhashay inikaba nigu yaalle in candhaqaawan oodaa naasaa u xidha madaxa gambada halkaa dudada kaga xinaysa timaa halkaa ka sii halkaa kale ka sii daynaysa ee labadeedii naaso sida ay dibadda u yaaniin qof cawradiisa waalidkiisa halkaa cawradiisii la arkay adduunka halkee lagaga arkay war dhaqan xumaa sankaraada tiina dhaqankiina bedila oo isagaajiyo caadadiina iska daaya xuni ilaahay ow madiis baana faraqnimada ka baxo dad xalaala noqda run baa nii sheegeen goortaad faraqnimada ka soo baxdin badan ani qof farax qaynu caayaba sharaftaydaaba ka weynba qof faraxa inuu cayo la garan oo ilmaxalaal aan ahayn annaku soomaali oo gobaano meesha tafiirtadu ka soo jeedo la garanay meesha aan ka soo jeednana waa la garanayn ya reer qudhun sidi nacalaawadiin iyo tiini dhashaba ku taaleen ajuusadee unaasaale meesha igu wada jiray ee koomantiga aniga af soomaaligana dirqiga ku barateen meel baan ini saari doonaa waa wallaahi waa billaahi soomaali waa intay channelkayga waa intuu soo horbiiray tan inigu dhuga waad arki doontii nacalaatiini dhashaba ku yaallay dabaguuriyay wada baas aabihiin iyo asalkiinaba was dhillo adigaaba dhilla adigu aan maxaa dhilla igaga cay ani kaynu icaayo doona dhillo qoraalka nyadi kusoo qorqorisa af soomaaliganad buudiga naa waxaad ku wada barateen soomaaliga eed iisoo qorqoraysiin aniga soomaaliun baad weligii maka khadaami jirteen waana ni garane tuwaalkii fara iyo jaanfeelkiina caseeye weeyaan waxaad annaka nagu caayaysiin weligiin baad soomaali khadaamadooda ood ka soo shaqaysanayseen xaafadaha soomaaliya tugaalka wada tuuranayseen dad fiican dad sharaf la iska dhigaysiin waa in jabuuti waxaad ku soo wada gasheen taraajiye baad ku soo wada gasheen ismaaciil baad dad naga dhigeen ma dad baa tihiin iniku laasbaasi baad ku soo geli jirteen kolkaad ubakh iyo ka timaadin iyo tajuure waani garanaynaa taariikha cumayaa ka soo helam anna kolkaa dhulkayga soomaalida imeenaysiin noo shaqo shaqadi waa anakii sidaan unii eryan jirnay waa ninkan diri dhaba ka wada shaqaysan jiray ima kan baad ka baxdeen ee tuwaalka sidaa wada masax jira wada tuuran jiro halkeed aan anaku qof soomaaliya oo intuu niga soo kaca dhulkii nagu soo shaqo tagay amba masaxaad baa noqoto amba hoteel baa niga shaqeeyo amba tuwaal baa nii masax amba xaafad baa niga shaqeeyo qof soomaaliya soo hel oo aqal dad ka shaqeeyo runbaan amba meel soomaali ka baxsan tuwaalka soo tuurta bal soo hel waana iniga helay ninka reer afqarqarmuune ilaahay cadaab buu nii dhex dhigoy saata guumaraabu saa niigu riday oo fulkaanaha saa nii dhex dabaalanay cafaray cafaraybun baa tidhaahdiin afkiini aabihiinba wase nacalad baa nigu taale reer jaajuur asalkii aabihiin wase danaakilo anigoo keliyaato shaqsiga kud nigu noqdo sidaa iga niiguuda noqday waan ku salaamayaa inaa adeer waan ku salaamayaa salaamaan yar waan ku salaamayaa inaa adeer guul baan ku leh.
waxaan ku yidhi ina candhaqaawanay, waxaan ku yidhi idhegayso af haddaad tidhaahdin aniga igama bedinaysin, adin haddaad tidhaahdin soomaali baabanahayba waanana garanay taariikh horaad maahmaahba waxay tidhi macaan cune muuqan dooni yaa inaan daantada naga dul tumanay ninaa usheeg oo inta cishada de maxaad la ooyeysin, maxaad la ooyeysin daraad waa ninkii lahaa soomaali soomaalida waa ninki ku aye soomaalida saa geniga ugu tumen iska cesha de waa rag sidiini maxaad la qanayso Al-Shabaabta laga keemen, Al-Shabaab dad oo dhan baa la wada cola oo cid la heshiisa ma jirto, yaa soo gelina Al-Shabaab, Al-Shabaab baan meeshan i joogt sheekada ee filinka ee dadka ka daayo iska cesha rag sidiini weyaan rag yar cawlcawlaan baa meeshan i joog ee saa weligiin baa nin cuni jiray gardaraad ku socotina xabadan saa niga faqaba sodon bay qaadanaysaa meydkiina horta aasta baa cadaadka yaal iyo dibadda wadayaan alaa wadiin iyo tiina dhashay naaseed wada leediin rag iyo dumarkiinaba was aabihiin iyo asalkiinaba wase reer furuq faraqnimada ka soo baxa horta saw ko sibaan majama dhiqaalaa saw lenya malis masdata aychilim dhiqaalaa saw ka dhiqaalinata majamari awuxu sawko መጀመሪያ ኢልመሐላል ሲሆኑ ለሰው መተረጎም ነው ወይም ለሰው ቃል መመለስ የሚችለው እናንተ ደግሞ ሰው ናችሁ እንዴ የሰው መጨረሻ ናችሁ የሰው መጨረሻ የኢትዮጵያ ህዝብ ደግሞ ዳኛ ነው ዳኛ ነው የኢትዮጵያ ህዝብ ደግሞ እናንተ የምትሰሩት ነገር ደግሞ እኛ ከናንተ ባሰ እንሰራለን እናንተ የጀመራችሁት እኛም እንጨርሳለን ምን ችግር አለ ለምን ታረክሳላችሁ ለምንም በቱን ለምን እንደዚህ ሶማሌ እንደዚህ አረግ ሶማሌ እንደዚህ ሶማሌ ምንም አላደረገም ሶማሌ ምስኪን ነው ሶማሌ ሰው ሆዶ የሰው ድንበር ሄዶ ሶማሌ ቁጭ አይልም ሶማሌ የሰው ድንበር ሶማሌ የሰው ድንበር ቁጭ ብሎ የሰው ድንበር ቁጭ ብሎ የሰው ንብረት አይጠብቅም፣ የሰው ሀቅ አይጠብቅም፣ የሰው ነገር አይዘርፍም። እናንተ እስኪ በምንድን ነው ይሄን ብርድ ያለቃችሁበት? ይሄንን ጫካ ላይ የምትቀመጡት ለምን ብላችሁ ነው? የቱን አገር ልትወስዱ ነው? ከአሁን በኋላ የምትወስዱት ቦታ የለም፣ አለቀ። ኮንትራቱ የእናንተ አለቀ። ለኢትዮጵያ ህዝብ ደግሞ እናንተ ነገረኛ እንደሆናችሁ ደግሞ ማን የአፋር እንድፎን እኮ መንገድ እኮ ማለፍ አልቻልም። እናንተ ነገር ከተዋችሁ እኛ ምን ተዋለን? እናንተ ሰላም ካመጣችሁ እኛ እናመጣለን። ሰላም ሲባል እናንተ የምታመጡት ነገር እናንተ ሰላም ነው ሲባልና ሰላም ነው ሲባል ለምን ነገር ታመጣላችሁ? እስኪ ትክክለኛ ከሆናችሁ ማለት ነው ይሄንን የናንተ ነገር ያመጣችሁ ብቻ ነው በእናንተ የሚመለሰው። የኢትዮጵያ መንግስት ደሞ እንዳለ አያችሁ እናንተ ግማታሞች የማትረቡ ዜጎች መንገደኛን ደሞ መንገደኛ ሰው ደሞ ምንም መጉዳት አትችሉም፣ ምንም ደሞ ማረግ አትችሉም። መንገደኛ ሰው